maanta waxa weeye weynagan ugu waxa soo socda shirweynaha xisbiga ayaa soo socda shirweynahana xaq waxa loo leeyahay in xeerkii xisbiga wax laga bedelo oo qodobada qaara la bedelo qodob cusub ugu soo diro waxa weydeeno hore waxa loo sameeyey laba xil oo aan inta badan ku xusnayn xeerarkii baarlamaanku sameeyey ee dhismaha xisaabta labadaa xil waxay kala ahaayeen guddoomiyaha kumeelgaarka ah iyo hogaamiyaha qodobka noocuskane markii la sameynayana waxay ahayd oo raggii sameeyaan ka mid ahaa in xisbigu xaq u leeyahay xeerar iyo xilal kale wixii u baahdo marka maanta waxaa la gaaray waqtigii xeerka dib loogu noqon lahaa beriga waxaa ku qorayd guddoomiyaha kumeelgaarka ah markuu xisbigu guulaysto doorashadii 2017-kii in madaxweynuhu 45 maalmood gudahood xilka guddoomiyaha ku wareejiyo guddoomiyaha kumeelgaarka ah iyagoon tartan la gelin iyagoon cid kale lala kalsan iyadoo cid kale waxba la weydiin xeerkiibaasa lagu qoray maanta isbedel baa iman doona xeerkaa isbedelkaasi labadaa xeel ee guddoomiyaha kumeelgaarka iyo hogaamiyahaba waqtigooda uu dhammaaday structurekii hore xisaabtu lahayd baa lagu soo noqonayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno sida dimuqraadiyadu milguhiina farayana xilalka waa loo tartamayaa xil meel qof loogu qoraya oo laleeyay qofkaasaa iska leh ama reerkaasaa iska leh ma taalo xisbigana milgihii sidaa ma aha reer meer wax loogu xardho layidhi xilka adigaa keligaa iska leh iyo qof meel wax loogu xardho laleeyay adigaa keligaa iska leh ma jirto dimuqraadiyadayna faraysaa in xilalka loo tartamo taasi waxa weeye waa qaacida aan laga gudbi karin waxaa taalla markaa guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa dad badan baa xaq u leh inuu tartamaan dadkaasu maa ka mid ahay anugu waxaan dheerahay dadkaa ma jirto raggaa xaqa u leh inay u tartamaan ayuun baan ka mid ahay go-aanka inaan tartamin inaanan tartaminna anigaa iska leh cid ila wadaagta oo xisbigii ma jirto anigii ilaahay iyo qoyskayga ayuun bay ka dhexaysaa marka anigoo duruufo badan xeerinaya waxaan go-aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qayb gelin oo aanan tartamin sababo aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aynu ku wadno inuu noqdo xisbiga somalilan ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummadda oo dhammi kusoo socoto weeye markaa inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey oo nintaa dee waxaan soo ahaa ninka labaad ee xisbigaan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad hawl wixii aan qabanayna waan qabtay ismalalhii waxbaa kugu baaqday xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa hogaankiisaan ka mid ahaa talooyin badan oon isbixiyey baa lagu shaqaynayey oo lagu guulaystay maantana waxaan go-aansaday xisbigu dee ma aha nin keliyaa leh 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira xisbigu goblad ma aha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbigu ku goblamayaa ma aha rag badan oo khibradda iyo aqoontaa leh oynu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga marka waxaan go-aansaday inaan jaaniska banneeyo tartankaa